guddiga taakulaynta abaaraha gobolada galbeedka Soomaaliland oo muddooyinkii u dambeeyay ku hawlanaa gurmadka iyo sabata bixinta loo fidinayay dadkii waxyeelladu ka soo gaadhay duufaantii roobka iyo dabaysha wadatay 19 bishaan ka soo gudubnay ku dhufatay qayb ka mid ah gobolada Awdal iyo Salal. Guddiga ayaa maanta kulanay isugu yimaadeen xafiiskooga ay ku leeyihiin gudaha magaalada Boorama ayaa waxay ugu horeen warbaahinta u sheegay inuu soo gabagabooday wajigii koobaad ee gurmadka ay kaga qayb qaadanayaan taakulaynta dadka loo fidinaya ay saameysay duufaantu. Guddigan ayaana bulshada si wadajir ah ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka dadka loo fidinayo oo xilligan waxa ugu weyn ay u baahan yihiin ay tahay dib u dejin loo sameeyo dadka ku barakacay qaybo ka mid ah gobolada Awdal iyo Salal. Annagoo isku raacsan waxaan codsi soo jeedinaynaa dadka inay raashinkii gaadhay in wajiga raashinka aanay laga guuro oo loo guuro, in dadkii guryaha loo dhiso, in xoolo loo iibiyo, in beerihii loo inay sameeyo ciddii waxbixinaysa hadda kadib ay ku tala gasho inay arrimaha kale wax ka qabato. Dadkii tabaaloobay raashinkaasi maanta u wada gaaray, laakiin waxaad ogtihiin walaalayaal, qofka gurigii ka dumay hantidii guri u dhex taalay dad ku qaaday, waxaan u baahannahay dadkaasi dib u dejin in loo sameeyo. Dadka lama beeli karo oo wax lama si karo hadii jeer, laakiin waxa loo baahan yahay kii xoola lahaa in xoolihii laga kabo, kii beeraley ahaa beerihii laga kabo, kii guri ka dumay gurihii laga kabo ayaa loo baahan yahay. Waxaan ku talinaynaa sidaa loo soo sheegay in xoolo loo iibsho dadka, in beerihii loo dhaqaaleeyo oo ay mishiinadii dadka u ka qaaday dadkii dhintay laala u naxariisto. Wada lugaya iyo baki baa wuxuu dunahaa dhibaatada marka la magacaabo khasaaraha beeraha go'ay dadka dhintay. Waxaan markaa u baahanahay dib u dejin loo sameeyo dadka. 23-kii bisha waxaa guddiga taakulaynta abaaruhu ku dhawaaqday taakulo iyo gargaar ay u fidinaysa dadka. Maanta alxamdulillah waxaa soo idlaaday wejiga iyo ballanqaadka. Waxaan soo jeedinaynaa in qaybta labaad ama feyska labaad ee gurmadka uu noqdo sidii wax loogu qaban lahaa dadweynaha tabaaleysan ee loogu dhisi lahaa guryihii ku burburay dabaylihii iyo roobabkii, iyo beerihii sidii intii fayoona loo maalgelin lahaa. Guddigan ayaa sidoo kale warbaahinta fariin u diray iyagoona sheegay inay ka qayb qaataan gurmadka dadka loo fidinayo, waliba gaar ahaan mulkiilayaasha TV-yada iska leh inay ku darsadaan gurmadka qaybtoodii. Runtii way ku jiraan dhalinyarta aad bay u shaqeynayaan, laakiin waxaan ku darsanaynaa idinkuna sadaqada ku darsadoo waxa weeyaan baahinta barnaamijyadaasi dhibta dadkay gaadhay. Qofkaad gaadhsiisaan ee wax la soo baxa ajirka weli waxbaad ku leedihin, qofkaad idinku gaadhsiisaan in ogeyna dhibtaasi gaadho ee dhibtaa ka soo jawaaba qayb baad ku leedihin, idinkaa sabab u ahaa. Marka waxa weeyaan inay bisha rabaan inay ajirka shaqaysataan walaalayaal. Waxaa kaloo aan halkan oo aan marka ugu horeysa u mahadnaqanaa baada saxaafadda meel kastoo ay joogtaba sida wanaagsan ee ay uga qayb galaan inay baahiyaan oo ay gaadhsiiyaan dadweynaha dhibaatada ku dhacday dadkii ay dabaylu waxyeeleeyeen. Waxaa kaloo na soo jeedinayaa mulkiilayaasha TV-yada iyo saxaafadda dhammaanteedba inay iyaguna ka mid yihiin bulshadii oo looga baahan yahay inay ka qayb galaan taakulada. Wa Cimraan Xuseen Aadan, Telefishanka Caalamiga ee Star TV, Boorama.